مشرح الليبان عبد الرحيم لوهيزا حسن ayaa loo qabtay munaasabad lagu soo dhaweeyay isla markaasina lagu sheecay inuu yahay musharax الليبان u taagan mid kamid ah kuraasta Jubaland kuma tali doona golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaana xafladda soo dhaweynta musharax ka soo qayb galay wax garadka dhalinyarada iyo haweenka beesha kursigaas iska leh iyagoo taageero u muujiyay musharaxa Aweys Ahmed Ibrahim iyo Umar Maxamed Jimcaale oo kamid ah dhalinyarada aqoonyahanka ee beesha kursigan iska leh ayaa garab istaag u muujiyay xildhibaanka iyagoo sheegay in dhalinyarada beesha ay ka codsanayaan inay codkooda siiyaan xildhibaanka Cabdiraxiin siduu hadda noo xasuustay ayaan ka rajayn doonaa inuu noo soo xasuusto mar walba iyo waxqabadkiisa inuu nala wadaago hadduu booska ku guuleysto hambalyadana hadduu Ilaahay dhaho waa inuu horumarsiinay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo marka saddexaad waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu diro maamulka dowlad goboleedka Jubaland uu ugu horeeyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam mudane madaxweyne waxaan ku leenahay anaga haddaan nahay aqoonyahanada beesha waxaan wadanaa musharax Cabdiraxiin Luhiizo waxaan ka codsanaynaa inaad garab istaag u muujiso anigoo taageero ama u muujinayo xildhibaan musharax xildhibaan federaalka dowladda Soomaaliya musharax Cabdiraxiin Luhiizo Xasan waxaan leeyahay musharax Suulo waan ku faraxsanahay waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maaragtay mar walba ku taageerno codkiina ku siino run ahaantii waxaa tahay in dhalinyaro aqoonyahanno wax soo bartay oo dalkiisana wax badan uu qaban doono insha Allah waxaan ku haynaa oo ku siin doonaa codkeena hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah musharax xildhibaan Cabdiraxiin Luhiizo Xasan oo beesha la hadliyay isla markaasina ka codsanayay inay doortaan ayaa tilmaamay in kursigan uu yahay kursi dowlad goboleedka Jubaland ku matali doona golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaasina loo baahan yahay in loo doorto qof soo dhicin kara xaqa beesha iyo midka Jubalandba runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashada soo socota sideen ugu diyaar garoobay aniga inaan musharax ahay keliya ma aha inay macno sameyso waxaan rabaa idinkiina fahamsan tihiin afarta sano la soo dhaafay maxaa idin qabsoomay ama beesha maxaa u qabsoomay waxaan rabnaa afarta sano la soo dhaafay sida aan wada ognahay kursiga reerka lagu matalayo baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuusan ahayn ama afarta sano uusan u taagneyn in lagu wax loogu qabanayay ama wax loogu qabtay reerka kursiga iska leh sida aan wada ognahay afarta sano waxay ku soo dhamaatay in kursiga lagu taageero ama qolo gaara lagu wax loogu qabto sida in Jubaland in aan qabateen lagu saaro kursigeenu wuxuu ka mid ahaa san filayo oo aan wada ognahay kuraasta dhowrka ah ee loo isticmaalay maquuninta Jubaland maamulka Jubaland ama lasugu dayay in la maquuniyo ama lagu carqaladeeyo maamul goboleedka Jubaland laakiin nasiib wanaag Jubaland waxay noqotay maamul isaga filan weerarkaas lagu soo qaaday Maxamed Juhar Jubaland TV Kismaayo